deegaanka jaarahorte oo ka tirsan degmada Dilac ayaa maanta laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo deegaankaasi yeelanayo baahi badan oo loo qabay awgeed. Dhismaha xaruntan caafimaad ayaa waxaa iska kaashanaya dadka deegaanka iyo qurba joogta, kadib markii ay dadka deegaanku qayladhaan dirsadeen. maanta waa maalin weyn, waxaan ka jawaabanaa baaqii aan u dirnay qurba joogta u dhalatay jaaraha horoto iyo ciddii kale ilaahay uu ku darayaba. jawaabtii ay naga soo siiyeen dayacnaantii jaaraha horoto oo ay aqbaleen inay mashaariicaha ay ka qabanayaan u horeysiinayaan MCHK ayaa dhagaxii duqeydii ugu waaweyneyd jaaraha horoto iyo waxgaradkii iyo aqoonyahankiiba ay dhigayaan. waana ka idin mooda. waa maalin weyn, xoog baan noo da-ay. waxa noogu laba ah: midnimada dhallinyaradii jaarha horto ka dhalatay qurba joogta, midnimo u jeedinay oo aanu nidhinoo soo gurmada waxaasaan baahannahay oo koobaadi oo ay naga aqbaleen oo ay noo yimaadeen oo waa ka aanu dhagaxii digta ay yidhaahdeen aanu dhignay. waxaan u mahadnaqaynaa inuu ilaahay arsaqada waasac uga dhigo, caafimaadka inuu ilaahay u siyaadiyo, yaan ilaahay u baryaynaa guul iyo khayr. asalaamu calaykum. dhakhtarka maanta loo dhigaayo jaarraa horoto ilaahay baa mahadnaqa iska leh, koowaad. ka labaadna waxa iska leh innamada taladaasi maanta soo abaabuliyey ee ka bilaabma tood waan u mahadnaqaynaa. intaa adduunyada ay soo jirtay ee inamadaasi halkaa tageen waxa weeyaan, ama iskuul ha la dhiso ama meel kasta oo la sameeyo, anigu waxaan idiin sheegayaa Suldaan Reer Nuur inaan ahay baan idiin sheegayaa. waxaanan ka codsanayaa inamada Reer Nuur, wax kasta oo la qabanayo inaad hareeraha qabataan ood isla teegaartaan oo muruqiinna iyo maalkiinnaba inaad isku geysaan ayaan idinka doonaynaa. waanan mahadnaqna waan idin soo jeedinaynaa ilaahigay inuu caafimaad qab iyo cimri dherarba idin siiyo oo dhulkiinna agoonoobay aad soo asturtaan oo rag aad noqotaan, dhulkoogii agoon tiray inaad noqotaan baan ilaahay idiin rajaynaynaa. waanan idiin soo ducaynaynaa. kale xaflad ballaadhan oo loo qabtay dhagax dhiga xaruntan caafimaad ee yeelanayso deegaanka jaaraha horote ayaa waxay ka dhacday xarunta dugsiga hoose dhexe ee jaaraha horote, waxaana kasoo qayb galay xafladdaasi dadaad u tiro badan oo dhammaantood soo dhoweeyey dhismaha xarunta caafimaad ee deegaanka laga hirgelinayo. qayb galay xafladdaasi ayaad wejiyadooda ka dheehanaysay farxadda iyo sida ay ugu heelanaayeen in ay mar un helaan xarun caafimaad. dadkii xafladda ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa hadalladoodii: waxaan isugu nimidnay dhagax dhigii xanaanada ayeen ama MCHK ay yeelan doonto jaarraha horoto. insha allah biidnillah kariimkaasu rajeynaya inuu si dhaqsaa u bilaabmo, si dhaqsana inuu u dhammaado. wax la qabtana waxay ugu kheyrka badnaa ayay ka jirta, ayay ka mid tahay goobahani, sida goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, waa meelihi ugu kheyrka badnaa. sidaa daraaddeed waxaan rajeynaynaa inaan si khayr qabta uga wada howlgalno dal iyo dibadba. insha allah ay runtii meel fog gaadhay oo walaalaheenii dibadda iyo gudahaba joogayba ay gaadhay, runtiina si fiican looga wada hadlay, meel fiicanna ay marayso. waa wax ilaahay loogu mahadnaqo, ilaahay baan taa ugu mahadnaqaynaa. mar labaad waxa weeye dadkii ka qayb qaatay ee runtii hawsha dhaqdhaqaajiyey, hadday tahay dhallinyaradii bilowgii u horreysay halkan timid ee sahanka u timid ee duqeyda la kulantay ee warka ka soo qaaday, iyo hadday tahay dadkii maxaana ka warbixiyey, iyo hadday tahay dadkii ajiibay ka wada hadlay, iyo kuwa ka wada hadli doonaba, mahad baan u celinayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. anigoo ku hadlaya magaca guddiga Reer Cabdilabaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dhammaanba dadka qurbajooga ah ee runtii u dhaqdhaqaaqay, ay damaqday qayladhaantii jaarahorte ka soo baxlay, ay damaqday ee u dhaqdhaqaaqay oo imagana meel fiican ay u marayso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
runtii waa munaasabad xusideeda leh oo aad iyo aada u qiimo badan oo tusinaysa in dadku wax qabsan karaan. Jawaabtu halka imi wax marayaana aad iyo aad bay qurux badan tahay. waxaanan rajaynaynaa in hawshaasi hawluhu way badan yihiin, laakiin hawsha hadda laga wada hadlay ee gacanta lagu hayaa waxa weeye waa goob caafimaad oo loo sameeyay jaara orato. goobtaasina waxa weeyaan taladeedu meel fiican bay maraysaa. waxaan rajaynaynaa, oon ilaahay ka rajaynaynaa inay si dhaqsa u hirgasho oo ay u dhammaato oo ay u shaqayso oo ay dadka wax u qabato. waa runtii waxyaalaha aasaasiga ah ee aan ka marannahay oo ay ka mid tahay masalan caafimaadka, ay ka mid tahay biyaha. waxaad ogtihiin meelo badan oo maanta waddanka ka mid a in yani waxyaalo badan ay ka qabsoomeen, laakiin innaga ilaa hadda wax inoo qabsoomay way yar yihiin. runtii waxyaalaha aasaasiyaadka marka laga hadlo oo waxbarashadu ay ku jirto oo ay ku jirto caafimaadku ku jiro oo biyuhu ku jiraan oo runtii waxyaalaha noloshu ay ku beysgareysantahay ah ilaa hadda waa inaga maqan yihiin. maxaan ku dhahay duqeyda iyo dadka degaanku inay iyaguna u diyaar garoobaan tan iyo ta kaleba inay ku darsadaan oo wax qabsadaan ay u diyaar garoobaan. sidaasay waxay noogu hirgelayaan waa inuu qofku wax qabsado, markaasa wax lala qabanaya. aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa dadka hawshaa ka soo shaqeeyey iyo dadka u diyaara ee maanta waxbixinaya. waxaana leeyahay waxaa aad iyo ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. waanad arki doontaan waxaasi waxqabadkiisa iyo siduu u dhaco iyo siduu u shaqeeya ood arki doontaan, ood ku farxi doontaan. waxaanay noqon doontaan waxyaala idinku dhiirigeliya inaad waxyaalo kale ka qayb qaadataan. aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. wax kaloo lagu tashan mchkaasi waa dhamaystiray, gudahana waan kaga talagalnay, dibaddana waan kaga talagalnay. waxaan ku talagalayna waa jeefka ka qurbajooga imikaba qaar badan oo lacagtoodii horay baa jira oo fara badan, kuwa kaloo badanina way ku daba jiraan oo way bixinayaan. innagoo qulqulkujoogina inaanu diyaargarowna sidaan ugu diyaargarownay alxamdulilah. waqti badan ma haysano, hadalka badan maayo. bilowgiisii baan joognaa, haynoo suurogeliyo, haynoo dhammaystiray. mc kow jaaraha horota ayaa xaruntiisu ay tahay. laba, beelaha dhuxun iyo cadcad iyo dhammaan jeekaha waqooyiga jaaraha horota ka xiga walaalkoo ayuu adeegi doonaa mchku. qodobka saddexaad waxa weeyaan walaalgo, beesha walaalgo. qodobka afraad waxa weeyaan ama beesha afraad waa beesha la yidhaha shirwaca ilaa eeg. qodobka shanaad waxa weeyaan beelaha hindhaysa iyo loolamoodka. kalixaad waxa weeyaan tullida ilaa wacays dhukur wamaa daalika iyo intii hoos timaado intaan timaado. marka uu sidaa yahay ha ka qayb qaadato. wixii kale insha allahu horumari kalena waan ugu gudbi doonaa. hadalka intiisa kale waxaan siinayaa duqeyda. markaan ka hadlo bariga boorama waxa ku yaalla oo keliya laba mch, labada mch waxay ku yaallaan, mid waa dila, midna waa magaalo cad. mchkana wuxuu noqonayaa mchkii saddexaad. waxaanu noqonayaa xundhurta weyn ee ugu culays badan marka la yidhaha bariga boorama ee bulshadu ugu badan tahay. dhibaato iyo nasiib darro ayuunbaa marka hore dhacday iyo dib u dhac. waxaanu ku hadlaynay hay-ada iyo waxaan daba meermeerno waxa waan ka gudubnay alxamdulilah. gacanteennu ku dhismayaa insha allaahu. cid kastoo ka qayb qaadatana ilaahay baa halkaa wax ka soo bixiyo ugu bedeli doona khayr. annaguna aad iyo aad ayaan ugu ducnaadku ay ku xigto waxbarashadu, ay ku xigto beeruhu, ay ku xigto maxaa ku dhahday xoolaha, iyo qodobka shanaad oo ah dadkeena dhallinyarta ah ee ama iskuulka jaaraha horotaha ka soo baxo ama iskuul kalaha ka soo baxay ee awoodi waaye jaamacadaha in ay iska bixiyaan in aan qodob la tegto. oo wiilkeenna yar ee maanta halkan joogay sideedaadkii inuu helo dugsi sare, dugsiga sare hadduu dhammaystana inaanu waayin jaamacad. jaamacadihii waddanku waxay noqdeen commercial ganacsi. ninkii awoodaya unbaa iska bixinay. keena liita ee dhallinyara waxaan doonaynaa in maxaa ku dhahday insha allahu laga bixiyo. waanay ka wada shaqaynayaan guddidaa waxa weeye labeenta cabdimo inay si buuxda uga qayb qaataan hawshan, waayo faa'iidada koowaad iyagaa helay. waxaa la rabaa inay muruqooga ku darsadaan, waxaa la rabaa inay maskaxdooda ku darsadaan, waxaa la rabaa inay maalkooga ku darsadaan. oo waxa weeye xataa anan mararka qaarkood kuuni lacag lagu bixiyo inaan looma baahaninba, iyo maxaa ku dhahday wastaad lacag lagu bixiyo. waxa weeye wax kastoo la qabanayna gacantaa ugu kharash badan inay iyagu si buuxda uga qayb qaataan oo ay se sii abaabulaan
oo waxa weey ay diyaar u noqdaan baa laga rabaa maxaa ku raaday dadka deegaanka oo maxaa ku raaday si buuxda arrinka maxaa ku raaday uga codsanayo waxa loo baahan yahay inuu waqti go'an inoo lahaado waqtigii go'naa insha Allah waa la qabanayaa hawshiina waxa weey way bilaabantay bilowgeedi baan taaganay dhameystirkeedana inuu Ilaahay maxaa ku raaday inoo dhameystiro raxmaanirrahiim Allahumma salli ala muhammad maanta hortaaniga waa mahad Ilaahay oo sharaf bay tahay intaasoo rajar raabto soo dhex joogsaday anigoo muddo maqnaa anaa turu iska jirtaa qurbahana de duruufa iska jiro nimba wax wax meel bay ku haysaa amreera la kuriyaya amba arin xun aba jiri karto de isku imaanta ka qurdiis oo da taneba maanta waa arin wanaag isku yibid marka horeba de arin xumaa hayd baa laga yaabaa in anay u suurtoobi weyday waxa kaloo jirta qeylo dhaanku wuxuu ka yimaadaa bi'aadta meesha degan amba environment-ka dadka degan buu ka yimaadaa qeylo dhaanku dadka qurbaha jooga waxba uma haya marka hadii warka lagu badiyo qeylada lagu badiyo dadku u ficiltami karaa u kaca soo garmaysaan tirakoobna waa la sameeyo dadka iyo shanboqol bay gaarayan alada xoog bu tuleegi dadkiina deegaankuna xoog aan leenayo xoog aan lahaan jirin way noogna laakiin maxaa jira amada baylaha baa jirta ama duruufaa jira ama qax baa jiray amba talaxuma jirta talaxumadaasoo dhinac kastaba gasho oo xaggii siyaasaddana ay talaxuma ka jirto waana ka jiri wax cid warayna haysaabad oo warayna haysaaba ma jirto wasiirreynu leenahay xildhibaanaynu leenahay cid warayna haysa ma jirto laakiin haddana maanta ma aha dowlad waxane waa dowla qabeliya waa dowlad qabaa'ila qabla soconaysa wax walbana uu suurogelaya aniguna haddaan qurba joog ahay oo aan noqnoqdo qeylo dhaanka de waan badini ya haddee markii hore maha ay iska liidatay waan badin imikana waa ka soo guuray meesha waa idila jooga halkana soo degay waa ka soo daalay muxuu ahaa waxa la wixii la qabanayaa diyaar baana ya oo waxaan ka qaadanaya qeyb libaax haddii la dhisayo muxuu ahaa iskuul haddii la dhisayo LMCH waa meel khayraad waa meel wixii dhibaato qababa lala irkanayo oo loola hunguroonayo dee ninka islaam ahee halkan dhibtu ku heysa miyaan halkan ma la keenayno waa la keenu untafacan wadlaylanu khalqigu wadalayo islaamku wadalaya wey gaalo maaha dadku waa dad islaama waa wada durriyaad waa wax isdhalaya wax la dhashay iyo wax isku dhowo isku damqanaya islaamnimadaana ina walaalaysa wixii kalena uu dheer yahay oo waa ka siyaado in waxa ilaahay inala qabto uu ina karsiiyey keenna maqan iyo keenna joogaba sakiir iyo kabiirba iyaan ilaahay baryaya in allah inaga aqbalaan ilaahay baryaya in layna karsiiyaan ilaahay baryaya sidaa aanu haynayn u soo qaadnay kalgacalo loogu hayno in allah inoogu dhameeyo ilaa intaan yani u baahannahay intaadeeda iyaan ilaahay baryna u baahnay beesha jaaroorotaynu ku dhalanayna ay u baahnayd halkani waa halkan ku dhalanay waa halkan ka soo fircanay kujoogiyo kuduba jooga inaan waxu qabanna waa loo baahan yahay horta waan u mahadnaqna walaalaheyna ka damqaday ee baahideenaa soo daboolay ilaahay khayr baan igala warajeynayna wii siidhigii baxasiinta boorama lagu sii wado waxay noogu dhaweyd boorama kii wax ku dhacaan waa lala yaa egsrigan laga heli xitaa dhulkan boorama geeyay loola jeeda waa ka rasoonbala insha allahu tacaala waxaana doonaynaa inaynu ka sii badino waxan oo aan ka sii siyaadino waad aragtaan iskuulkaasi waxaa lagu dhisay hays caawisa dhowrkaa qoloonu joogay hays caawisa inadu ka dhowdahay weeye in walba guri ka soo dhisto oo wax ka soo qabsado oo aan magaalayno biyihii baa agteynaa horta anu waan uga horeynaa guriga horeya wan ka dhisanaya inamadayda ama hablahayga jaamacadda ka baxayna imaga mid baa dhakhtarnimada ka qalin jabinaysa jaaroorato shaqada baan leh halka tolkaa dawey kuwa brofesorada beeraha barteena waxaan leh beerihii aabbeen ka tegay waa jaaroorate gaal oo tolkii waxbaro ka shaqeeya ballantaa waan ka qaadaynaa nin waxbarta oo jaara horato ka soo jeedaaba inuu soo shaqo tago halkaa wax ka soo saaro waan ognahay dadkeena jaaroorato way tabaalaysan yihiin biyihii ilaahayna way naagdhi aweyaashada soo saaraysa halkeen ka teenna maaha waa cadcado waa ku nagteena ummaddaan u qayshanayna iyo hay-adaha caalamigaasi jaaroorato biyo u hesho oo nin walba qoodigiisa bustaayar uga samaysto uu ku noolaado way inaga maqan tahay taasi way inaga maqan tahay walaalaheena kalena waxayna dhaheen waan uga faa'iidin karnaa laakiin horta inagaa baahan oo u baahan inaan iska haqabtiro taana niyaddiini waan uga geli waxaa la yidhahdaa raaxa cabdullaahi talan waxaan ahay umursada jaaraa horato waxa weeyaan umursada aan ahay waxa weeyaan maanta ilaahay iyo jaaliyadda ayaan ugu mahadnaqaynaa maadaama la noo samaynayo dhakhtar wanaagsan
waxaan ilaahay baan ugu mahadnaqayay weeyaan anagu maanta waan ku faraxsanahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxa weeyaan aniga waxa ay soo martay aniga oo xaaba doonay oo gabadh uu rahay raacday oo waxaan ugu gooyo maxamed umar jiray shabakada caalamiga ee boroma news deegaanka jaraa horote